maanta annaga waxaanu isu xilsaarn xaafadihii iyo hoyooyinkii magaalada cadaan iyo aabayaashii magaalada waxaanu isu xilsaarnay horta caruurteeda tuugta annagu inaanu soo xirxirno jeelasha u soo geyno shan sano inaanu annagu bal arrintaa ka qayb qaadano. waxaana rabnaa insha allah amniga inaan ka shaqayno haddaa guddinahay iyo guddoomiyaha anugu uga horeeya iyo degmada iyo gobolka kulli iyo taliyaasha xaafaddaas xalay aad baa hadda uga shaqaynay amniga annaga ciidanka oo aad noola shaqaynaya iyo duqa magaalada oo xalay aad noola howlgalay dad badanna xalay waa qabannay waana xirxirnay haatana diyaar baa u nahay inaan ka shaqayno usoo jeedno u istaagno habeen iyo maalin ninna ka baqamin xataa kan guryahooda gala u gelaynaa ninna ka baqamin cabsina kama qabno waan u dadaalaynaa insha allah biidhnillahi. Marxaladda maanta taagan waxay taagnayd waagii cadda dowladda cadda ay jirtay sababtoo ah barbakasyadii oo muxuu ahayto aan taarge lahayn baa wax lagu dhacayaa waxaa wax lagu dhacayaa muxuu ahayto dhugdhugleydii waxaa lagu dhacayaa karasiidooyinkii tuutaa la qabaa tooreydii waa soo dhaaftay oo waxaa haddeertaan wax lagu furtaa qori. Dadka ugu badan oo ka daba imaanaya waa hooyooyinka ima waa sii daynayaan oo markaasay dhahayaan kabaha iyo shaatiga soo sii ima canjeeladii bay u wadaan iyo suqaarka bay ka daba keenayaan. anigu waxaan diyaar inii ahay hooyooyin iyo aabayaal inaan idan shaqeeyo oo ilaahay hortiisna ka ballan qaaday madaxda iga sarraysana ka ballan qaadaya haddaan wax ka qaban waayo halkaasaan ka baxayaa xataa xilligoodii waxaan iyaka ayna ka codsanaynaa annagu waxaan nahay dowladiinnii ciidankiinnii amnigiinnii baan wiilashaan la xirayo midaan kii la xiro baaris baa ku soconaysa ama waa lagu helayaa ama waa lagu waayayaa laakiin laba daqo gudaha hadduu lagu helay hadda ma joogto de kiiskaaga hor istaagaysa aniga marka waxa weye baarista inaloo daayo hadduu wiilkaas usan wax qabin damiinka ku sii mayn akaa sideena madaxdana u sheegayna sharciga ku sii deena. aad baan ugu faraxsanahay discussionka ama dooda noocaan ah waana middii aanu maanta shirka u qabannay. waxaanu shirka u qabannay magaalada Garoowe waa magaalada uga amniga badan guud ahaan geyiga Soomaaliya ee magaalooyinka waaweyna kuwa yaryar marka laga reebo. laakiin ayantaa waxaan dareensannay ayaynu aragnay waxaan dareensannay dhibo ay samaynayaan caruurteennii guryaheenna ku noolayd iyo dhib kale oo ka timi dad ama maandooriye isticmaala ama dirayska ciidanka ku qaraabta oo dhib geysta. waxaanu rabnaa marka Garoowe waxay amnigooda ku dhisnaa boqolkiiba boqol wuxuu ahaa dadweyne, welina waxaa la rabaa inuu ku dhisnaado waa dadweyne. magaalo amniga haddaad aragtidna waxaa amnigeedu ku dhisan yahay waa dadweynaha. sida taliyuhu qaybtoodii ee taliyaha saldhiggu idiin sheegay meel kasta qof ciidanihi ma taagna mana suurtoobi karto in la taago. laakiin meel kasta waxaa jooga qof shacab ah oo arkaya dembigu markuu dhacayo. qofkaa waxaa la rabaa inuu riboot gareeyo dembigii dhacay. hadduu garanayo ciddii dembigaa gashay uu yidhaahdo dembigaa ciddaasaa gashay, hadduusan garanayn inuu yidhaahdo tilmaamo yidhaahdo ninkii qofkii galay nooca iyo nooca iyo noocaas weeka saaya saaya saas buu qalabaysnaa waxaasuu sitay halkaasuu u orday isagii uu tilmaamo. markaa ciidanka waxaa u sahlanaanaysa inay raasraac sameeyaan. waxaan idinku bishaaraynayaa kayskii halkan ka dhacay oo haddayna ka yaabiyey hay-adaha baaristu waxay nagu wargeliyeen 75% in gacanta lagu hayo ciddii geysatay. waxaynu maanta u shirnay oo halkan isugu nimi waxay tahay inaynu ka shaqayno xaafadaheenna aynu degannahay inay nabad noqdaan, isku xirnaan la'aanna waxba ma shaqayn karaya. waxaa la rabaa xaafaddii iyo waaxdii iyo dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo odayaasheedii oo isku xirani amniga xaafaddooda horta inay ka tashadaan. ma jirtaa xaafad qabata shir amni oo xaafadda gudaheeda ah. xaafaddii qabata waa xaafaddaa gacanta ha taagto. horseed xaafadda Horseed waxaan qirayaa inay tahay xaafadda ugu amniga badan Garoowe. waxaa kreditka iska leh ammaanta iska leh
maamulkooda xaafadahooda dhalinyaradooda iyo hoggaankooda muxubo oo u shaqaysa si hagar la'aana aad baan idinka mahadcelinaya xaafad walba sida aan ka rabnaa waa sidaasoo kale ayagana waa ku abaalmarinaynaa waxaan rabnaa eedda iyo eed waxba tari mayso mas-uuliyad baa inooda saaran aniga tani saaran ayaa guddiyada xaafadaha iyo guddiyada waaxyaha saaran oo inay amniga iyo nadaafadda iyo horumarka xaafadooda ka shaqeeyaan waaxdooda ka shaqeeyaan taasaa saaran qofba leebal bay u joogtaa yaa u sii gacan u dhuuban midba midku uga sii hooseeyo wax walba waxaa laga rabaa inay u diyaar garowdo sidii waaxdeedu ay nabad ku noqon lahayd waxaa la rabaa waxa dhibaatada la gaarsiinayo amniga laga khalkhalinayo nabadda laga halaynayaa waa dadkii degganaa waaxdaas waxaa la rabaa wax walba inay u diyaar garowdo inay dhalinyaradeeda abaabusho haweenkeeda abaabusho odayaasheeda abaabusho xaafadda hoos u shirto diyaar garowdo waxaa jira waxa iyagu wax ka qaban karaan waxay wax ka qaban karaan inay yidhaahdaan ilmahan ina dhibaya waa ina hebel oo islaantii heble ahayd baa dhashay inay u tagaan oo yidhahdaan ilmahaaga naga qabso haddii kale waa riboot garaynaynaa ninkan inuu dembiile yahay inuu qof ku qabsadana waa dhici kartaa inuu qabsan waayona waa dhici kartaa hadduu qabsan waayo iyagoo aan ka baqaynin waa inay riboot garayaan yidhahdaan wiilkaani xaafadda iyada wuxuu ku yahay dhib buu ku yahay hana ka qabto ciidanka booliisku waa ballan qaadeen saacad walba inay diyaar u yihiin annaguna waa ballan qaadaynaa haddii aadna soo gaarsiisaan oo ayan intaa hore ku xallismin inaannu soo qabanno oo aanu maaragtay ka hawlgallo sidii loo qaban lahaa aniga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddiga amniga gobolku waxaan u yeeranay dhammaan laamaha amniga ee quseyso hawsha tare waxaanu la galnay shir waxaanu nidhi caqabadahaana dadku ka cabanaya cabashadiinni markaa noo keenteen waxay xaqiijiyeen inaydan hal kays oo ribora aydan u keenin CID-da oo kaysaska baartay ayaan waxaan ka codsannay inta kays ee la baaray xaal dhiba oo la geystay garow oo dhan 4-5 toori ayaa loo geystay 3 bilood la soo dhaafay kaysaska moobilada ee la keenay 20 kama badna dadku hadday waxooda qarsadaan oo guryahooda ku haystaan see la ogaanaya idinka iyo booliiska maxay tahay dhibta idin dhexaysa booliiski waa kana waa heegan weeye shaqadiiba 24 hours ku jiraa aniga iyo guddoomiyaha degmada waxaanu tegaynaa qaybta habeenkii waxaanu fiirinaa sida shaqadu u socoto war maxaa la idin keenay waxaa la idinka baahan yahay idinka reer garowa inaa amnigiina adkaysataan amniga haddaad dawladda ku eedaysaan war bal amniga bal fiiriya amnigeenu qaaxaynaa maanta war dawladdu waxay idin ka hortaagan tahay cadow furin bay idin ka hortaagan tahay oo ciidamaad jooga oo dawladdu maamusho garowa waa horaa laisugu soo gelin lahaa haddaan ciidamada joogin war dawladdu waxay idin ka hortaagan tahay al-shabaab iyo cadow daacis siyaasad ka imaanaysa soomaaliya qaybaheeda kala duwan waxaa loogu talagalay amniga iyo jiritaanka dalka in la baabi'iyo dawladdu habeen iyo maalin waa shaqaynaysaa ciyaalkiina telefoonada ka furanayay oo guryaha idiin joogay haddaad tidhaahdaan mana naqaano soo sheegi mayno haddii la soo qabtana waa laga daba imaanayaa taasi waxay noqonaysaa haddii annagu inta guryaha nimaan inaad kala shaqayno oon telefoonada marka guryihiina laga furto aanu nidhaahno hebel iyo hebel buu ahaa